ya adayanku ugu mahad celinayna qofka uu ku dhisan yahay qarankuna waa adiga waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku fareynaa in aad gaarigaaga cashuurato agaasimaha waaxda cashuuraha bariga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal kulankan oo ujeedadiisu ahayd isbarasho iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee xafiiska wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal waxaana sidoo kale maanta si rasmi ah wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal u bilowday ururinta cashuuraha gaadiidka kala duwan kuwaasoo maanta la kala diray ciidamada iyo shaqaalaha ku shaqalay howlahaasi kulanka kadib ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha cashuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal wuxuuna ugu baaqay gaadiidleyda in cashuuraha si degdeg loo bixiyo waxaan halkan ka iclaaminaynaa hadduu ilaahay yidhaaho in toos ay u bilaabantay ololihii gaadiidka ee cashuurta kala wareejinta waxaan ku wargelinaynaa dhammaan cashuur bixiyayaasha ama muwaadiniinta gobolka Awdal ee leh gaadiidka in waqtigii uu dhammaaday muddada 10 cisho ahayd lana bilaabi doono ololihii sidaa darteed anoo uga mahad celinayaa dadka reer Awdal ee cashuur bixiyayaasha ah ee sida wanaagsan iskaga bixiyay cashuurtii ku waajibtay waxaan ka codsanayaa ama aan ku wargelinayaa in ay iska soo bixiyaan cashuurta gaadiidka iyada oo lagu gacan siinayo ama ay ku gacan siin doonaan hadduu ilaahay ilaa shaqaale weynaha cashuuraha bariga gobolka Awdal goob kasta ay joogaan mudane cashuur bixiya aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa qofka uu ku dhisan yahay qarankuna waa adiga waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku faraynaa in aad gaadhigaaga cashuurato cashuurta kala wareejintana aad iska soo bixiso waqtiga ololuhu socdana aad gacan siisaan shaqaalaha cashuuraha bariga gobolka Awdal aad ayaa aad baad u mahadsantahay sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Mustafa Maxamed oo Ciise wuxuuna sheegay in horumarinta qarankan ay ku xidhan tahay bixinta cashuuraha wuxuuna yidhi waxaan joognaa gobolka Awdal magaalada madaxda Boorama runtii waxaynu bilaabaynaa maanta ololihii aanu awoodda ku saaraynay cashuurta kala wareejinta ololahaasoo dadka muwaadiniinta aanu siinay 10 maalmood oo si iskooda ama si voluntary ay ugula kala wareegeen gaadiidkooda hadda waxaa la soo gaaray waqtigii ay 10 maalmood ku dhammaan lahaayeen maanta ololihii bilaabmaya 19 bisha waxaan shaqaale weynaha cashuuraha bariga iyo ciidanka ilaalada cashuuraha iyo ciidanka taraafiga faraya inay dadka muwaadiniinta shaqada u fududeeyaan waxaan muwaadiniintana ka codsanayaa inay gacan ku siiyaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda inay cashuurta ku waajibtay ee kala wareejinta ay iska bixiyaan maxamed bilibili TV-ga qaranka Boorama.